assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socdaa rn tv kusoo dhowaada wararka aarn tv qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah beelaha jararweyne iyo abgaal oo ku dagaalamay deegaanka xawaadley iyo gaadiid la kala qabsaday waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka waxa uu markaasi salka ku hayo xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dowladda maraykanka oo gaadiid dagaal a ku wareejisay qaatumo iyo dhulbaahante oo qaramada midoobe xilligan ay aqoonsatay somalilan maxay arintaasi ka tidhaahday warar ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey gaadiidkan dagaal waxa ay xilligan sc qaatumo a kusoo kordhin karto iyaduna waan idinla wadaagi doonaa daawadyaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka rn tv ku daawan doontaa fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay aada halkan soo boqotaa naga ilaawen inaada xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan xaaladaha maalmihii ugu dambeeya ee kasoo kordhayay dhinaca hirshabelle ayaa marba marka kasii dambeyso waxa ay yihiin kuwo cirka iskusii shareyraya faahfaahiino dheeraada ayaa xilligan waxa ay markaasi ka soo baxayaan dagaal khasaaro badan dhaliyay oo u dhaxeeya beelaha jararweyne iyo weliba abgaal oo xilligan ku dagaalamaya deegaan lagu magacaabo xawaadley waxaana dhinacba dhinaca kale uu xilligan xaqiijinaya in gaadiid dagaal ay kala qabsadeen dhinacyada balse wararka rn tv xilligan ay ka helayso deegaanka lagu dagaalamayo waxa ay xaqiijinayaan in guud ahaanba beelaha jararweyne iyagu ay qaadeen tallaabooyin ka dhanahi abgaal waxaana arinta sida weyn ee la ysku haysto ay qayb ka tahay maamulka ee deegaankaasi iyo cidda lahaanayso xubnaha hogaaminaya maamulkaasi hirshabeelle ayaa ilaa iyo hadda waxa ay maaro u le-dahay xaaladaha ka soo kordhaya deegaanka waxaana marbo marka ka sii dambeysa la qaadayaa tallaabooyin si weyn hogaaminta caliguudlaawe su-aalo badan markaasi loo gelinayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waliba wasaaradda ee dib u heshiisiinta ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay aqaadayeen sida lagu badbaadin lahaa dhinacyada xilligan isku dhacooda iyo dhiigga halkaasi ku daadanaya balse ma jirto ilaa iyo hadda cid si toosa ugu guulaysatay tallaabooyinka ka soo kordhay dhinaca iyo weliba magaalada ee markaasi ee magaalooyin ka mid a dhinaca hirshabeelle hirshabeelle ayaa xilligan waxa ay markaasi wajahaysaa xaalad adag oo dhinacyada waa beelaha uga imaanaya taas oo ay dad badan ah ku tilmaameen sida cali guudlaawo xilligan uu u maarayn layahay beelaha wada degan dhinaca hirshabelle deegaankan xawaadley waxa uu markaasi ka mid yahay deegaanada inta badan colaadoodu ay soo lalaabatay balse hirshabeelle ayaa ilaa iyo hadda go'aan rasmi ahi aanu ka gaarin xaalada ka soo kordhay dhinaca iyo weliba deegaanada ee hirshabele balse dowlada federaalk ee soomaaliya horey waxa ay ciidamo badan u geysay dhinaca gobolka shabeellaha dhexe oo colaad beereedyada ay markaasi horay ugu bateen balse xilligan

dagaalka oo ay sii hurinayaan balse kooxda shabaab ayaa xilligan eeda ugu badan ee dagaalada qabaa-ilada dhexmara loo saarinaya taas oo qabiilada looga mashquulinayo dagaalada shabaabku ay xilligan kula jiraan oo dadka deegaanka ahi waxaana fursadaha ugu weyn eey ka dhexilayaan shabaabka lagu tilmaamay in ay tahay sidii ay deegaano badan oo horey looga qabsaday gacanta ay ugu dhigin <tielli> waa hagaag markana waxaynu so halkan idinkula wadaagi doonaa warar dheerada ayaa waxa ay xilligan kasoo baxayaan tallaabo ay, yani um, ay dowladda maraykanka qaaday sidoo kalena somalilan ah ku noqotay mid si weyn uga argagaxday wacana tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay in gaadiid dagaal xilligan ay ku wareejiyaen maamulka sc khaatumo o cana dhulbahanta xilligan ay qaramada midoobay ee u aqoonsatay maamul madax banaan iyagu inay markaasi yihiin sidoo kalena magdhow ayay markaa bixin doontaa dawlada maraykanka iyo waliba qaramada midoobe oo iskaashanaya taas oo lagu sheegay sida xiligan dadkii ugu badnaa ee lagu laayay magaalada laascanood qoysaskoodu magdhow ay usiin lahaayeen qaramada midoobe iyo waliba maraykanka dowlada marakanka gaadiidkan dagaal ee ay ku wareejisay dhinacyada ee xiligan katumo sidoo kale waxa ay noqdeenu weyn argagax ugu riday dhinacyada ee somalilan oo iyagu maamulkaasi u arkaa kuwo markaasi xilligan fashilinaya madax banaanida ee somalilan in muddo ah ay e sheeganaysay -e xaaladda xilligan ka soo korodhay dhinkaas iyo weliba sc kaatumo iyo tallaabooyinka xilligan ay qaadeen dhinacyada ayaa lagu kala fasiray in ay xilligan tahay in sc kaatumo ay u jihaynayso inay maamulkoodu noqdo mid horey markaasi usii dhaqaaqo iyo mashaariic horumarneed oo loo ballan qaaday maamulkaasi gaadiidkan ayaa la sheegay in ay yihiin gaadiid inta badan loogu talagalay in ciidamada deegaanka inay isticmaalaan ee sc kaatumo kuwaas oo ay uga qayb qaadanayaan dowladda maraykanka sidii loo sugi lahaa amniga xilligan magaalada laascaanood oo tan iyo markii somalilan laga saaray xerada gooja cade dagaalkii shan iyo labaatanka augoosto sanadkii hore lagula wareegay waxaana deegaanka uu noqday mid xaladiisu ay aada u degan tahay sidoo kalena ma jiraan dilal halkaasi ka dhacay sida ay xilligan tilmaameen mas-uuliyiin u hadashay dhinaca sc khaatumo dhulbahante ayaa xilligan waxay u muuqdaan kuwo ka dhabeeya hadafkooda balse waxaa jirta sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyagu fashilinaya sida siyaasadda sc katumo aysan u hanoqaadin balse waxaa sidoo kale jirta in hogaamiyaha maamulka sc khatumo cabdulqaadir aw cali afirdhiye isagu lagu tilmaamay in har iyo habeenba uu waqti gelinayo sidii mashaariic horumarineed deegaanka uu u heli lahaa sidoo kalena dhinacyo kala duwan oo xilligan ku mashquulsan fashilinta ee xilligan sas qaatumo loo arki karo kuwo doonaya in dano badan oo halkaas somalilan ay ka leedahay in ay iyagu u qabtaan balse arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay maraykanka tallaabooyinkan uu qaadayo somalilan waxay u aragtaa kuwo soo afjaraya waxyaabaha ay xilligan adoonayaan sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay in ay tahay guud ahaan mid dhinacyo kala duwan iyagu ay ka shaqaynayaan danaha dadka deegaanka waxaana hogaamiyaha sc khaatumo cabdulqaadir firdiye isagu lagu tilmaamay inuu yahay mid dhinacyo kala duwan codsiyo u dirayo taas oo oh, xilligan oh, si, oh, a, a soo gabagabaysay raja badan oo ay somalilan deegaankaasi ay ka lahayd taasina waxa ay noqotay amid dhinaca somalilan ah nah, ka saqiirtay oo deegaankaas in ay mar kale amaamusho ahi waxaana dadka deegaanka iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanadaasi ka howlgala iyagu ay wadaan isku tashi iyo guud ahaan goobihii a, a ku burburay colaada ka socotay magaaladaas sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waxaana arintan maraykanka ay ku tilmaameen inay hordhac yihiin gaadiidkan lagu wareejiyey ciidanka sc khaatumo iyo guud ahaanba maamulkaasi waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen inay wadada kusoo jiraan mashaariic kale oo horumarineed oo shacabka iyo deegaankaba waxtar u leh in ay xiligan maraykanka iyo qaramada midoobey ay ka sameyn doonaan magaalada las canod